kanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ee gobolka Hawdal ayaa maanta kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka hawlgali doona kaad bedelka iyo go'bedelka codbixiyayaasha gobolkani Hawdal. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland Cabdirashiid Riyaraac oo halkaasii goobjoog ka ahaa ayaa la dardaarmay, waxana uu yidhi: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta oo ay bisha tahay 14kii bishii labaad ee sanadka 2022, waxaa halkan jaamacadda Camuud ee gobolka Hawdal ka ambabaxaya 20 goobood shaqaalahoogii iyo askartii ka soo shaqeynayay arrimaha doorashooyinka diiwaangelinta. 20ka goobood oo kala noqonaya degmada Sayla waxaa laga diiwaangelin doonaa 4 goobood oo kala ah Sayla, Looyacaddo, Xariirad iyo Fiqi Aadan. Degmada Sayla 4 goobood bay iska diiwaangelin doonaan haddii la yiraahdo 10 maalmood ee soo socda. Haddii la yiraahdo ma baritoona laga bilaabo, waana kaad bedelkii oo ah muxuu ahaa qofkii wuxuu ahaayay ka lumay iyo qofkii ma garanaysaayay meel kale ka soo bedelanaya ama degmo doorasho ka soo bedelanaya. Saan horeba u sheegnay, degmada Lugaya waa 3 magaalo ama 3 xarumood ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la yiraahdo, oo kala ah Geerisa iyo Lugayo caasimadda ah iyo degmada Garbadadar. 3 qaybood ayaa laga diiwaangelin doonaa, waa 3 goobood oo 3 koonay ku kala yaala. Degmada Baki 3 qaybood ayaa noqonaysa, iyaduna waa Dila iyo Cali Hayd iyo degmada Baki 3 oo xarunta ah. 3 ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la yiraahdo. Degmada Boorama waxa weeyaan 5 dibadda ah iyo 5 gudaha, waa 10 goobood. 5ta dibadda waxaa ka mid ah Boon, Qulijeed, Cunaqabad, Goraya Cawl iyo Garbahaadley. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha in goobaha 20ka aan soo sheegnay ay u diyaar garoobaan oo ay tagaan. Maanta oo ay tahay bishii February 14-keegii ah, oo ay komishinkii sadarkaysaan u diyaar garoobeen, ayaa tagan yahay gudoomiyihii komishinka qaranka ee doorashooyinka oo loo kala bixi doona degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo magaalooyinka dhammaantood. Farxad bay noo tahay inaan kala qayb qaadano oo hawsha adag ee galayaan ee dusha u ridanayaan Allaah ku asturee aan kala qayb qaadano. Annaka doorka nagaga aadan ayaan ka qaadanaynaa runtii, oo amniga iyo inaan degmooyinka u sheegno inay kala qayb qaataan oo ay u diyaar garoobaan sidii ay ula shaqeyn lahaayeen komishinka. Waxaan farayaa degmooyinka dhammaan gobolka Hawdal inay la shaqeeyaan komishinka iyo meelaha xuduudahana amnigana la ilaaliyo. Saaka waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ay inoo suurowday inaynu kala diro hawshii kaad bedelka iyo goobedelka, oo sidaa arkaysaan gaadiidkeedii iyo ciidankii iyo dhallinyaradii hawsha fulinaysayba ay dhammaan diyaar u yihiin. Gaadiidkana hadda la saari doono agabkii lagu shaqeynayay. Marka waxaanu runtii bulshada ugu baaqaynaa 10ka casho ee uu socdo goobedelka iyo kaadbedelku in ay ka faa'iidaystaan oo ay ciddii kaadhku ka lumayna kaadhkeedii doonato, ciddii meel ka soo guurtayna ay runtii iyaguna ay bedeshaan goobtoodii si ugu fududaado codku meesha ay ka codaynayaan ay noqoto halka ay degan yihiin. Waxaanu runtii ku dardaaraynaa waxa weeyaan dadkeennu had iyo jeer dubay wax u sii dhigtaan, waxay sidhahaan waqtigaa dheer iyo 10ka casho iyo hadhowbaad geli doontaa siday u leeyihiin ama hadhowbaad doonan doontaa ayaa waqtigu kaga dhaca. Waxaanu leenahay qof waliba waqtigaa uu joogo jaaniska haysto ee uu gaari karayo ha qaato kaadhkiisa cusub ama shahaadada cusub, kii bedelanayaana ha bedesho. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa haddeer dadka waxaa la siin doonaa shahaado ay ku codeeyaan, oo maadaama waqtigu uu hadda gaaban yahay, dadka kaadhka loo bedelayo iyo kuwa goobta loo bedelayo lagama gaari karo in inta iminka laga qaado haddana dub kaadh loo soo daabaco oo dub looga howlgalo. Sidaa darteed waxaa la siinayaa shahaado u dhiganta kaadhkii oo ay ku codeeyaan. Ridwaan Cabdicasiis Cali, wararka telefishinka Gobonimo TV, magaalada Boorama.